waxaanoo wanaagsan mar kale dadka ku taxaana shabakadda Baahin TV v markan waxaan idiin soo gudbinaynaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waaxda gurmadka degdeg ah ee maamulka gobolka Banaadir ayaa saakay u gurmaday nin xalay isagoo hurdaamisana qarow ku jiray kasoo dhacay dabaq uu ka deganaa degmada Xamarweyn ee gobolka Banaadir. Ninkan oo da'diisa lagu qiyaasay 40 ayaa xalay kasoo dhacay dabaqii uu ka deganaa degmada Xamarweyn, waxaana ninkan uu kusoo dhacay dabaq gaaban oo ku dhinacay la dhismihii uu kasoo dhacay. Dadka deegaanka oo maqlay qeylada ninkan ayaa ku wargeliyay maamulka degmada Xamarweyne, waxaana ninkan isaga oo jajaban sidoo kalena dhaawacyo kala duwan qaba dabaqa kasoo dejiyay koox ka tirsan waaxda gurmadka degdeg ah ee gobolka Banaadir. Ninkan xalay kasoo dhacay dabaqa uu ka deganaa degmada Xamarweyne ayaa la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho si loogu daweeyo, waxaana dhacdadan ay noqotay mid saakay si weyn looga hadlayo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.